soo dhawaada gurigeyga beertiisa. Magacaygu waa Sucaad, waxaan deganahay gobolka Minnesota, waddanka Mareykanka ah. Videoga maanta waxaa waaye mid oo ku saabsan su'aalaha iyo commentyada ay soo qorteen here on my YouTube videos, aan soo saaro on my TikTok, on my Facebook page, on my Instagram. So su'aalo iyo commenty badan ay soo qorteen, badanaa oo af Soomaali ah kusoo qorteen. So waxaan isku day doonaa insha allah jimco walba inaan soo saaro video oo ku saabsan ana wax beeraynin balaakiin oo ku saabsan su'aalo ay soo weydiiseen mise commentada ay soo qorteen oo ku saabsan guri waxaan ku beernaayo iyo videoyaasha aan soo saarayo. Badanaa markii oo comment iyo questions markaa soo qoreysiin af Soomaali kusoo qorteen, horta inta daawato oo su'aalaha iyo commentada isoo qorto horta waa mahadsan tihiin walaalayaal, I very much appreciate that. Laakiin markaa soo qorteen af Soomaali kusoo qorteen, anigana qoritaanka af Soomaaliga waa igu culus yahay, waa igu xun yahay, waa igu adag yahay. So insha allah markii aan isku dayo markaa nii jawaabayane I write back in English. Laga yaabaa as jawaabta aan isiinayo in a satisfactory ay ahayn. So waxaan isku dayaa insha allah su'aal walba oo ay soo weydiiseen on all of my social media inaan video aan jimco walba aan soo sameeyo aan su'aalahaaseeta mise commentidaaseeta aan ka jawaabo, sidaan conversation u lahaano, aan connection u sameyno, aan dad wax kala barto aan noqono. So insha allah intaasaa isku day doonaa jimco walba. So videoga maanta hadal gaaban aan rabo inaan soo saaro. So before I end the video, waxaa rabay horta 4 types of comments iyo questions aan la soo weydiiyey so far. Midda koowaad aan la soo weydiiyey badanaa waxay tahay Soomaali ma imaadid, maxaa Mareykan wax ugu beeraneysaa ee waddankii kusoo laabo. Waa mahadsan tihiin dadkii intaas waxaas isoo qoreen those comments. Horta before COVID-19 waan raajicinaya inaan imaado Soomaaliya, because Soomaali aniga waa ku dhashay laakiin kuma korin anagoo babies ah aan kasoo tagnay waddankii. So waan jeclaan lahaa waddankii aan ku dhashay hooyaday markasta ee nooga sheekeyso inaan soo booqdo insha allah maalin, and one of these days inaan Soomaali usoo guurino. So that's one thing. Hadertaan Mareykan aan deganahay, danta waxay u kalifaysaa meesha haddii aan deganahay in aan wax ka faa'iidaysto, aan wax ka barto, aan maxaa la dhahaa qudaarta intaan deganahay iyo waxyaasha intaan deganahay meeshaan inta in aan samaysan karo. Hadertaan markii la gaaro waqtigii aan Soomaaliya kusoo laaban lahayn insha allah, tacliinta iyo wixii aan sameynayo dhan inay that I take that knowledge with me back to Somalia, inshallah. So I appreciate you watching from all over the world. Your comment today is important. The biggest, most frequent comment, Mr. Question Lee with DL Hetai, Maha Arada Usogadata, and Maha Horta Kugay, what then or Araka Sogadinesin? That's a very important question and a comment. But the biggest, horta, one thing I want to say is Arada Lagadana, Meshaneta, Utanka had the Gana Americanka. Is a very big business. Adoo ma arkin oo dukaamo, hal dukaana wuxuu gadaaya 5 different labels or 5 different types of potting soil. And way aragteen omaleen anoo bac weyn soo jiidaya maalmahan videoyaasha aan soo saare oo aan caag carradaas ku shubayo. Carrada aan isticmaalayo badanaa waxaa waa especially caagado carro loogu talagalay for containers. The labels waxaa arkaysiin oo aniso in a different video aan soo saare doona the different types of bacyaashaas ee carrada ku jirto iyo waxaa loo isticmaalo. Laakiin badanaa mid aan isticmaala waxaa la dhahaa potting soil or potting mix. So waxaa waa carro loogu talagalay containers or potting. So we can talk about that in different thing, but meshaneta carrada is a very big business. And another big difference is maxaa la dhahaa carrada oo caagadaha u isticmaalayo is very different, way ka fududdahay carrada dhulka naturally ah. Carrada lagaabina dhooba ay tahay very loose in a hand. So markii oo aan carradaaseed aan qaado carradii aan caag ku shubo aan biyo aan kusii qooyo, lagaaba carrada inay culays markina bajaq ay wax kale isku noqonayso, lagaaba xididka iyo mise wixii mirihii aan ku beero meeshaaseeda inay naf ay heli air inay helaynin, so that it doesn't have room to breathe and drain. That's one of the biggest things. Third main comment or question.
questionna waxay tahay su'aalaha ay weydiisiin oo ku saabsan markii aan ay geed inta aan markii aan beerto ay dhahdeen geed hebel Soomaali ma ku beeri karaa. The short answer is I want to say yes. Inti waxaan Soomaali hadartan ka fahansanahay based on reading and watching videos is one, waa naga hawa fiican tihiin, and two, waa naga carra fiican tihiin. Maybe carrada fiicnaashadan ka halaayo means is the type of soil, you have a little bit more sandier soil, meaning you have better drainage ay leedihiin. Hawadi drainage ki the type of soil. Laga yaaba in ay carradii haysatiin inay nafaqo fiican ay lahayn. In a different video waa ka hadli karnaa homemade nafaqo, like fertilizer. There are natural fertilizers guriga ku samaysan kartiin oo carradii mise qudaarta ku firdhin kartiin. That comes from composting. Waxaan raajicinayaa insha allah haddii oo aad isku dayi kartiin idinka inaa haddii aad mirahaasid aad heli kartiin mise wax ku dhow aaratiin inaad beeratiin inaad tijaabisid. Wax markaa beeratiin waqtiga qaadanaysa, waqtigaaseed insha allah mid oo dheer inuu noqonin, laakiin try it. Haddii aad aragtid in uu dhibaatooyin kaasoo gaarayaan, haddii aad aragtid in wax aad ku beeran kartid but laakiin you're having problems mise ubaxaaseed mise qudaartaaseed ay dhimanayso, then we can have a conversation about maxaa qalad oh adiga aad sameynaysa mise maxaa ka qaldan wixii aad beeranaysid iyo meesha aad ku beeraysid. And then we can exchange information about sababta uu qudaartaaseed mise ubaxaaseed uu dhimanayo. Because wax kasta oo inta aad ku beeraayo laga yaabaa idinka for sure inaad idinka aad ku beeran kartiin. Because aniga meesheeda of the 12 month only 4 to 5 months bas aa banaanka wax ku beeran kara. Idinka ilaah waa nin nimceeyey meel especially in Somalia. Because hawadiina it's summer or tropical the whole time. So that's one thing. Haddii inta aad wax ku beerto, I'm almost for sure in idinka wax ku beerin kartiin xagga, except for my understanding of ubaxo la dhaho tulips. Ubaxaaseete I think video oo shalay aan soo saaray oo aan caagadahaaseete mirahaas aan ku beerayay, waxaa jiraan plants oo waqti qabow la geliyay inay u baahan yihiin oo kuleel zaa'id ku noolaan karin. Haddii hawada Soomaali ee iga kulushahay, and I believe iga kulushahay, laga yaaba waxyaasha ani aan shalay aan beeray inaan idinka aan beeran karin because of waqti qabow iyo baraf Soomaali ma hesho. So those are maybe the different conversations we can have. And the fourth and final comment out of in a video kusoo gabagabeeyey ay waxay tahay miro wadan kale ma ka keeni karaa Soomaali wax ma ku beeran karaa. And the short answer is badana yes. Two things to be careful of. One, miraha seed wadanka aad kasoo qaadaysid miro ma ogol yihiin in aad export aad ka samaysid. Badana exporting waa la ogol yahay. But laakiin in some countries, importing markii aad wadanka aad soo galaysid on the airport border security, laga yaaba inay ku dhahaan miro hebel ma soo gelin kartid wadanka. Taasoo sababta waxay tahay point number two aan rabo inaan ka hadlo. Waxay tahay the diseases some of these seeds ay wataan. So haddii oo miro aa China mise Mareykanka mise Europe meel kasta ha ahaato meel le miro aa kasoo aroorsatid Soomaali aa ku beertid, laga yaabaa mirahaaseed inay cudur ay leeyihiin. One, in mirahaaseed ay ku bixin, and two, mirahaaseed haddee baxaan in invasive plants ay noqdaan, laga yaabaa xataa in cudurro kale ay keenaan oo kow ka siinayaan beeraha Soomaaliya ku yaalo. So inaa ka taxadarna waaye. And in a different video waa ka hadli karnaa what are the different solutions or on exchanging mirooyin mise information aan samayn karnaa. A solution can be working with universities. For example, haddii oo University of Muqdisho haddii ay jirto relationship waa la samayn karnaa University of Minnesota. Aniga meesha aan hadartan deganahay jaamacadda ugu weyn oo agteyda ah waxay tahay University of Minnesota. So that relationship between the universities that waxay u galaan kartaa or would be helpful for ardayda wax baranayso exchange waxa la dhahay ay samayn karaan, and two, research. Because hawada Mareykanka is obviously very different from hawada Somalia. And another thing that's important about the relationship yaasha la samayn karo Mareykan keligiis ma aha, wadan kaleeto oo Europe, Asia haddii aad tahay mise China meel kale ha noqoto, but the relationships through academic or through educational institutions like universities
universities are very important. Haddi oo aaratin in aad bilowdin, for example, mirayash oo strawberries in aad beeratin oo banaanka aad ka keeni karin, your universities haddi ay system relationship ay sameeyaan oo aan ay bilaabaan with other institutions outside of Somalia, then the other universities lagaba in a mirihi university in usodran, so that your universities can either teach or share those seeds with dadka xafadaha degan oo rabaan in miraha set ay beertaan mise beeraleyda kale ee wadanka degan. And inshallah, I hope taas in ay suurtagadoolo. No, I hope that's possible because hormarka wadamada Europe ee ajnabiyaasha ee noogu fiican yihiin waxay yihiin is academic relationships, and based on wixii oo and research can sameeyay, I did not find those institutions in, say, in Somalia, for example. And waan ii sheega Somalia si fiican ugama warqabay wadanka siduu educationkiisa u yahay. So wari aan igu dilin, inshaallah waxaan raajicinayaa jimco walba inaan soo saaro video oo ku saabsan su'aalo iyo maxaa la dhahaa commentada ay soo qorteen here on my YouTube videos, on my Facebook page, on my Instagram or TikTok. So inshaallah waxaan rabnaa inaan isla wada hadalno oo aan noqono dad kala faa'iideysto. Wadankan deganaha lagayaaba waxyaalo badan aan sameynayo aan ka heli karo inta idinka ka faa'iideysatiin. And inshaallah idinkana arkina waxyaalo aad sameynaysiin lagayaaba oo aniga faa'iidi karo ka heli karna that we can get from each other. So wari aan igu dilin videoga intaa kusoo gabagabeynaya inshaallah. Waxaa la rabay inaan highlight ni siiyo the type of questions iyo commentada ay soo qorteen, and give you maybe a short answer to some of these comments and questions. Inshallah, next Friday we'll get into other questions and we can talk in detail. So then ugu jawaabi karo inshallah su'aalahaas. Waa mahadsan tihiin haddii oo channelkayga cusub tihiin. Please subscribe ii saar, give me a like. Waynu maalin kale.